xisbiga talada dalka ayaa kulmiyay ayaa gudoomiye cusub u magacaabay gobolka Togdheer. War saxaafadeed uu ku saxiixan yahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa u dhignaa sida tan. Ku socoto Mukhtaar Axmed Cali oo xogayaa guud ee xisbiga kulmiye ujeedo magacaabis gudoomiye cusub ee xisbiga kulmiye gobolka Togdheer. Maanta ay taariikhdu tahay 15 bisha 12 sanadka 2021 waxaan go'aaminay inaan gudoomiye cusub u magacaabno gobolka Togdheer ee xisbiga kulmiye mas'uulka magaciisu ku xusan yahay mudane Mukhtaar Axmed Cali. Waxaan u rajaynaynaa inuu xilkaasi Ilaahay ku asturo. Warqadan ka soo baxday xisbiga kulmiye waxa ku saxan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye Axmed Cabdidheere jagadan loo magacaabay gudoomiye cusub ee xisbiga kulmiye gobolka Togdheer ayaa waxa hore u hayay gudoomiye hore xisbiga kulmiye gobolka Togdheer Ismaaciil Xanaan Daahir. Gudoomiye cusub ee loo magacaabay xisbiga kulmiye gobolka Togdheer ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn uga dhex muuqday xisbiga wadani xilliyadii ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee Soomaaliland. Axmed Yuusuf Cabdisaan TV Burco.